wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Gaafaadhe ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay musuqmaasuq la sheegay inuu ka dhex jiro wasaaradda caafimaadka Soomaaliland gaar ahaan qaabka loo maamulo lacagta ka soo xaroota shaybaarka xanuunka COVID-19 ee la dhaqtarka guud ee magaalada Hargeysa. Labada shirkadood laga hadlayo wasaaraddu iyo wasaaraduhu xaq waxay u leeyihiin wixii $5,000 ama $5 million oo Soomaaliland shilling ka hooseeya $50 million oo Soomaaliland shilling ka hooseeya inay wasaaraddu awood u leeyihiin inay iyagu saxeexaan. Wixii intaa ka sarreeya hay-ad qaran baa loo sameeyey oo hay-adda guddida qandaraasida ayaa loo sameeyey. Annagu cidna kooto uguma xidhno, cidna ma siino wax intaa ka sarreysa. Marka taa ciddii aad kala wadaagaysa aad weydiinayso taa adaa weydiinaya. Wasiir Xasan Gaafaadhe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay haweenay dhowaan ku umul aroortay deegaanka candhadhexe oo ku yaalla bariga Soomaaliland, taasoo la sheegay inay geeriyootay kadib markii ay weyday gargaar caafimaad. Wasaaradda caafimaadku waxaanu aaminsannahay xilkeedii inay wadato ay gudanayso, goluhuna waana weydiiyey, waanu uga jawaabnay. Waxaanu haynaa in loo gurmaday gabadhaas oo mushay mandheerta ku hadhay ambalaas iyo midwife loo keenay oo milso loo keenay laga soo saaray loo sheegay in la qaado cusbita la geeyo ambalaaska lagu qaado qoyskii inuu yiro waa baxnaanayna. Baxnaanadii la yidhi dabadeedna ay ku gaadhay dhibaatadaas, annagu waanu keenay ambalaaska, waanu keenay umlisadina, waanu keenay, laakiin qoyskii hadduu yidhaahdo waan baxnaaninaya annagu ka qaadi kari mayno. Wasiir Xasan Gaafaadhe sidoo kale wax laga weydiiyey sababta ilaa hadda ay shuruud u tahay dadka ka dhoofiya Soomaaliland inay qaataan warqadda caddaynaysa inay soo mareen baaritaanka xanuunka COVID-19 maadaama meelo badan oo dunida ka mid a hadda laga joojiyey warqaddaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay. Waxa weeyaan caalamka waxaa tiri waa laga joojiyey, caalamka waxaa joojiyey wixii tallaalkoodu uu gaadhay shacbigooda 80% iyo wax ka sarreeya. Wixii aanu gaadhin warqadda PCR testka waa la weydiiyaa, innagu 20% maynu maraynaa. Dadkeena soo gelaya ee ka imanaya dibadaha ka imanaya laba mid inay sitaan weeyaan, inay sitaan tallaalkii sitaan airportka markay yimaadaan inay tallaalkii sitaan, haddaanay tallaalki sitaan warqaddii baarista weynay sitaan, warqaddii baarista ee badqabka weynay sitaan. Laakiin shuruud maaha warqadda inay sitaan, waxaa shuruuda inay tallaalki sitaan. Haddii laakiin la iman waayaan warqadda badqabka ayaa laga doonaya. Innaga markuu baxayo innagu 20% maynu tallaalana, xanuunkii inuu ku jira cusbitaaladana waa laga helaa. Dadka diyaaradda kooban ee tuubada yare ku dhex jira in aynu ilaalino ammaanka caafimaadkooda laynu ka baahan, haddii aan Ingiriiska laga doonaynin innagu waynu himinaa Ingiriiska qof caafimaad qaba inaynu u diro. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa hadalka ka jeediyey xarunta golaha wakiilada Soomaaliland, halkaas oo maanta kulan kula qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.